waxay isweydiinta mudan waxay dadku way islaayaan waana ismaagaan laakiin adduunka dhinaca dumarka la iska maro way u daahir calaw soo markasta doonay rag istiraan way u dumar ugu soo gabada waxaan ognahay maalmo dhaw tiro qamar sugan uu suurta gali weeyday ula fiimo abis gabadha iska dalbo isla afiya saas way afino kale aduu walaalaha ku fuday dibkaaga daahir calaw soo macalad hayska aad wax doona iska wada balaayidiisa ay jinkisa ahaado balse haddana warkiisa waa cadi haddu kula dagaalamaysiin gumeednimo abu kula dagaalamayaayo walaagaato jinniyo jalka furay ma jirto salaamun lahay calaykum aad baa idin salaamayaa bulshada dadka laga beeray walaakin halaabur cabi bilaa kan naga daasa kanaalkeenii soo dhawaada qalbi to qalbi horta intaan inta aan u gudbin horta waan idiga cabanaya cabasho baahsan baan u libay idiga muujinaya waxaan doonayay si dhaqso ah inaan 300,000 subscribe madaxa uga gooyo maadaaba xoogaa yaro jarjari inooga dhimayahay intii ugu badnayd inaan kor soo kacnayba marka waxaan idiga codsanayaa muqaalada iga laygaraya akhayaari waa kuwii indhaha iska fahma gabadh dhigta waxa jira dareen igula shaqeyso war dareen igula shaqeeyeen dooran lahaa intaas ma dooniyana ku rafto akhayaari indhaha iska fahanta ma dooniyana ku rafto waxa weeye muhiimadeedu inaad muqaalka ila garaysaan waka hadalku soo moocada soo gamiye gab maaha bulshada dadka laga beeray waa soo dhawaanaysaan ma doonayo muqaalada inaan ku sii rafano waxa jira muqaal uu kaga cabanayay daahir calaysow oomar barbar hadaba daahir calaysow soo fadhiistay waanu jawaabay waxay isweydiin mudan maxaa ku kalifay daahir calaysow inuu soo jawaabo waa muuqaalkaas bila daawada isagana daahir calaysow meeshaan ugu tagayaa maxkamadiisaan ugu tagayaa oo soo fadhiisanayna daahir calaysow waa kuu soo socdaa walaal waa kuu imaanayaa maxkamadaadan imaanayaa gabadhii inaad keentaan rabaa haddaba muuqaalka in badan waad aragteen waxaana uu sheegay oomar barbar inuu hal dacwad uu qofka qabo waxaana uu ku sheegay daahir calaysow waxaana uu yidhi gabadh baa $100,000 aad ka deynsatay oo aad ka dhacday ay beri igu soo eedeeyey waxaanan doonayaa inaan gabadhii iska maydho oo arrintaas laga wada hadlo sababta ku kaliftay daahir calaysowna uu ka jawaabo haddaba daahir calaysow iyadoo maxkamadba la isla gaadhin ayaa si degdeg ah ayuu u soo fadhiistay beerta TikTok-ta waxaana uu sheegay kana jawaabay kana falceliyay arrintii oomar barbar kaga timi bal muuqaalka waa kane ila dhegaystay ani waxa iga sheegay uu le daahir uu ii geystay intuu afkiisa kaga sheegay waa run horta adduunyada waxaa ugu daran qof la leeyahay hebel baa been iga sheegay nuusa marsiraada haa hebel anaa been ka sheego wax idii sheegay dhan waan dhab qof weyn oo cimri aanaa tahay haddaan guga kuu kordhaa gabow mooye ku tarin garaad iyo waaye arag he ku darinta kale ilay wax ma dhaantid halkaasa kaga hadhay siida gabadhina oomarow waa sugiin keenaya adaab telefoon wada hadla gabadhaas waa xumaysay cabdi iska dalbo daahir calaysow macalad hayska aado wax doonaa iska wada balaayidiisa ay jinkisa ahaado balse haddana warkiisa waa cadi hadduu kula dagaalamaysi inuu gumeednimo abu kula dagaalamayaayo walaagaato jinniyo jalka furaya ma jirto hadduu kula adawo isnimad gelin halka kaa marana waa kaa maray waxa jira dad badan iyo fanaaniin badan oo halkaa laalaadiyey laakiin xilli muqaf ka taga wallaahi mayd ahaan muqafka uga taga daahir calaysow oo cidinta isqabteen ka tegey waxba kaga muutegin runbaa wacane waxba kaga muutegin macnaha wax calali wuxuu u reebtay ma jirta wey waa mayd garaacay wey macnaheeda marka wuxuu ka hadlayaa in waxa uu ka cabanayo oomar barbar ay dhab tahay arrintaana isagu uu sabab u ahaa haddaba daahir calaysow maxaa kuu kalifay arrinta bayla dhegaysta cabis gabadhaas ka dalbo isla cafiya saas way cafino kale aduu walaalaha ku fuday dhibkaaga aduu dhibkaaga iyo wixii cadowga allah kaa qabto allahna ku fudayo marka aan kula dagaalayna hadda gocamayno dhihi mayno waxaasas dhahna iyo sababta kula dagaalay laakiin aniga ma ogeyn ilaah baa igoog ana saaxiibkii waa iskalaa jir laakiin aniga ma ogeyn inaad isku haysataan arrin oo jufo iyo cumarnimo iyo ciisanimo iyo inuu ka xun yahay inaad adiga tahay qof oo fanaan iyo ani ma ogeyn ani arrimo kaleta ogeyd oo gabadhaas ka dhaatay arrintaasaa aniga la iisoo dhex maray arrintaasaana ka shaqaynayay that's why sababtaasayna ahayd wixii arrintan marka dhacaysay tiin kenya ka dhacaysay iyo howlahaas arrintaasay ahayd dee hadda waan rimudugaana anaga xaldaleenka nahay wix dhex maray in saacadanimo jarteen wax dhex mara weeye bal waaye haddaba makalaka aynu yaro dul istaagnaa amay ku yaro dul hakanno waxay isweydiinta mudan waxay dadku way islaayaan waana ismaagaan laakiin adduunka dhinaca dumarka la iskama maro waay u daahir calaysow markasta doonay rag istiraan way u dumar ugu soo gabadaa
وحنا أجن هاي مع المدوي ترقى مرسوجان هو سوت تجلي ويدي ولا في مقود شيء شرقولة يي دوني إنه دلو ذهب يو العقية دولار فيك أه أيوه صرته هو سجلي يي إنه دمر حاجة دمر كسام راي سيدك على تأم البر بروح وكعبنا يا إنه لطق علي وقبل سؤالك سري وأنا غيرتي عيسى قاب غير على أهبا بركام حاكو كل فين توجب بدن هذا يركز ما جيان إنه حاجة دمر كسام راي ولبنان واحد أركي مع المدويد للي هاي بسلا والله بحب الوضع فرتح عشية هنا كلاس الملا هذه حبلها سكا قرا حيستا إنه كل عدنا كان كسام على دكم تشرتو إنها بلا لحقتو ما نقرح بدنا وحنا ونكسر ندور قاعدة كرينا معها وحميريها لوجا برتينا مع بلا إن تشيتو وقع كير سيولي هاي المك حبلها يدمرك لقب برا بشيد كينيس ما دقة صوماليات بقى داهر عالش وانيك كلية تسلق من مرودين وتكت سعر ماركة تكلت سعر مبارك هذا وانين تسوق سلق من تطلق سعر مبارك يا تيز نو وانا قفك وقول لي تقول أيام كدران هذا أد وما دو حد يكون مقطع أد أدري مويد هذا ماركة قار إن دقيقة كشرتو أصبر غم مويد بركة ما الدنيا كف هذا ماشي سا إنك تسوق عيد داهر عالش أنا واحد نجي داهر سلق وعاوي وصح لكن سقاو حيري بقى ماشي دو عمل توكسيو تدك باهنة دورسنا يجي ما دوري سو قول ليه ديا تدك أجيمي تكتو تسيم لايف كان واحد كله شيء يدرس بيبي ويل كرايا أو كلها جيم سو ديسن تو تعال مايا ما لقى يا بوا توكسي ماشي دنا توكسي وا كوب حيا تدك واحد توكسنا يعني وانو ويا لكن ما لقى يا بوا تدك جيم رد يا بوا حاد دراو معنا تدك واحد سنس صدق هذا حسي سطع وين دي جم هالعلني يدي كرا يدي كرا واحد يرى الله وبريه بدن يباهي بدن بولا يسكن عاي وبهيدين حكمية يعني جوان الله حكمية هاي عم السامح هل لك النقو أنا هل لك النقضي قد كان الله كان قبت عدو قاقا خوش أنا كم تجرب عليك أنا حالا بكاس صار من دا علاقته واحد قالوا قال إن تفيودا بقول في بقول حب قالوا على اللهين بق سأروح أصوت الشيكوينك هي طريقة قفوا على أم حسك ربا everything أكاد شكو دي إسرائي أنت عوار صحوي أنا ما كان فهمتك على صحوي أنا ما أكتب فرين دك نحجري وح أنا علي أبين أنا تهاي دي جسور يعني فتح صحوة صحوة هاش وح كستوى أقول مرق وح أقول علي نيو مو مولد حب أنا ما قبت هل حب إيه ما قبت إيه إيه ما قبت هذا أبو بانتاي خلك لقاك قال حيوك هذا أبو بانتاي iy big problem ku dhacay oo ku dawoobay saluuxina hadaba halkaas inta ka gaaymanayna waxaan qurux badan ragu inay is qabtaan maadaaba uu si shuruud la'aan ah u yiri inanti waan kugu yeeraya is caafiya aduguna inanti raali gali inantaasi meelana qald ka galayba oo ma barbar waa bashar bilaadana u qaldami kara malaayig maaha oran meena mu qaldamin inan la mu hadal ee ma oranayno laakiin mid dhamaash talaac weeyoon idinkii is caafiyaan sidoo kale tan ma laga yaabaa inuu ka baaqsado oo marbarbar maxkamaddu la hadal calayso waan ugu tagayaa oo waan ugu gar dhiganayaa ma laga yaabaa saayna isku cafiyaan duduub ka shakada lagu liqo talabaadna nimid baan ogahayo hadii shakada duduub lagu liqo waxaan ogsoonahay inuu daahir cal Soomaaliland maanta ahayn waduuna dib ka soo faqi doono oo magaranaysa maxkamaddu kala kicin doono maga waxaan oran lahaa wax duduub lagu liqeeyaan ee jirine oo marbarbar isbarax intu ninkani kogol yu leeyahay wax qiranayo wax way aadna isii baraxo hadii kale beri badag dadayda wax dhamaadeen isagoo leh gabadhii baan hayaa oo dib u soo noqotay oo yeesay oo oomaaba baraali gelin waayay yoy Soomaalina was ka qeyra jabana oo marbarba si Soomaalina ma nanu ku kacnaysan moodayne u noqon waayay bal gabadha way ka dacwanaysay oo yeesaday waxyaab badan ba jirta oo dadka sharaftooda lagu dilo Soomaaliye adiguna ka taxadira waxaad noqoteen tumbo tumbarac ma maqashay Soomaalida noqotay linkigi tumbaraaca tumbadii la raaciyay noqday marka weeye ha imso wax oo inuu qeyroonay qeyra jabayna qaaday bayna la yiraahdaa lawdi qof qos dhiyar aan leeyahay dadoon slogan fininkaasi boqol alba dhacday marka taxadira yaan la idin gaadin mar dambe aad baa u maasatiin muqaaladan iga lay garay bilaacay iga lay garay iga shar garay meel dheer naga gaarsiya